Tobankii xildhibaan ee ka mid ahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil oo lixdii casho u dambeeyay waa ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta ka waramay safarkooda iyo ujeeddada uu daaranaa. Sidoo kalena waxa ay ka warameen in aanay cidna u daba fadhiisan doonin imaanshaha gobolka Saaxil iyo guud ahaanba magaalada Berbera, waxaana ay ka warameen inay dhageysan doonaan cabashada dadweynaha soo doortay. Waxaan ku sugnaa gobolka Saaxil oo annagoo ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Saaxil oo dhan tobankayagiiba. Ujeeddada socdaalkayagana wuxuu daahranaa saddex wax. Ta koowaad, inaanu dadkii nasoo saaray noo gartay inaanu golaha wakiilada u matalo, inaanu u mahadnaqno oo aanu mahadnaq ballaaran u jeedino. Ta labaad, inaanu samayno xiriirkii shaqo ee aanu la lahayn wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan. Ta saddexaad oo ah inaanu haddii allaba ku roon yahay wixii carqaladee jira iyo wixii cabasho ee jira ee ku saabsan xagga hay-adaha iyo xagga shacbigiina soo doortayba aan u kuurgallo. Arrimo noocaasa ayaanu ku howlanayn. Howlgalka aanu galay waxaa howlgal aad iyo aad u wanaagsan, dadkina aad iyo aad u soo dhoweeyeen in xildhibaanadii ay doorteen iyagoon wax badan ka maqnayn ay ku soo noqdeen gobolkoodii iyagoo u mahad celinaya, u mahadnaqaya. Ugu muhiimsanaa meelaha aanu booqanay ee booqashadu ay qusaysay waxbarashada, caafimaadka, arrimaha aasaasiga ah ee ka jira waddanka, inaanu eegno dadkana cabashadooda dhegeysano. Kolley socdaalkayaguna ma ahaan doono uun maanta oo qura, ee wuxuu ahaan doonaa socdaal haddii la yidhaahdo joogto noqda. Markastoo aan fasax yeelano, inaanu tobankayga xildhibaanba runtii isu soo raacno, isla markaana doorka aanu ku leenahay ka xildhibaan ahaan aanu ka qaadano gobolkiina laga soo doortay ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Berber iyo reer Sheekhba ee gobolka Saaxil. Iyadoo sanadkan barwaaqaduna u badan tahay, runtii marka la eego gobolka Saaxil aad ugu badan tahay. Marka laga soo bilaabo degmada Sheekh, magaalada Sheekh la yidhaaho, ilaa iyo galbeedka si fiican roobabku u heleen, dadkii hawdka imanaya oo dhammina ay u soo guurayaan. Markaanu aragnay inay dadkii hawdka imanaya oo dhammina u soo guurayaan xagga waqooyiga, aadna waxaan dadka ugu boorinaynaa in la soo dhoweeyo dadka ka imanaya gobollada Togdheer iyo Togdheer bay u badan tahay inay dadka soo guurayaan, si meelaha beerahana dhul daaqsimeed loo fasaxo, loo ogolaaday inay dadku beeraha degaan, ilaa xeebaa laga yaabaa in sidii sannadihii hore loo soo daaqtago. Sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland sheegayo, golaha wakiiladu waxa ay qabtaan saddex shaqo. Shaqada koowaad waa tii aanu ka qabanaynay gurigii aanu fadhinay ee aan ku shaqayn jirnay, oo ahaa inaanu xeerar dejino, aanaanu kalfadhigii ugu dambeeyey kusoo shaqaynaynay. Shaqadeeda labaad waa inaanu dowladda kor joogtayno oo aanu check and balance-ka ka shaqayno. Ta saddexaadna waa tan aanu hadda u joogno, oo ah inaanu matalaad dhaba u samayno dadweynaha gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaad yaro moodaa malaha inaanu ku badnaan jirin golaha wakiiladu. Runtii shaqsiyan iyo tobankayga golaha wakiiladii, isqaabka ay u arkeen madaxda joogta gobolku waxay yara ahayd arrin aad u yara cajiiba, oo u yaro muuqatay malaha gobolku inaanay tobanka ay u doorteen ee Hargeysa u fadhiyaane aanay Berbero shaqul ku lahayn. Taasina aad bay uga duwantay saxa. Gobolkan cid laga doortay oo ugu sareysa waxaa jira 10 qof ee ugu jooga golaha wakiilada. Cidna u weydiisan mayna fasax, haddaan u imanayno cidna u soo mari mayno, cidna waqti gaar oo aan u weydiisanayno male. Habeen iyo maalin waa imanaynaa, dadka guryahooda aanu iman doonaa, daaradahooda aanu kula shiri doonaa. Kii cabanaya xaq buu noogu leeyahay inaanu cabashadiisa dhegeysano. Waaye ma intii aanu joognay waxaanu arkaynay dhawaaqyo kala duwan oo kasoo baxayay degmada iyo gobolkaba. Annagu waxaanu mar walba taagannahay in aanu la shaqayno maamulka gobolka, inaanu la shaqayno maamulka degmada, inaanu ka kala shaqayno marnaba diyaarun yihiin. Iyagana waxaanu usoo jeedinaynaa hadday noqoto maamulka degmada iyo hadday noqoto maamulka gobolkaba. Ummaddu waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, waxba macno samayn mayso maaragtay ku yooyo 10 bulshada dhexdooda. Haddii aan kelmad idhaaho degmada waxaa ugu sarreeya golaha deegaanka. Waxaanu usoo jeedinaynaa inay danaha iyo wanaagga iyo horumarinta bulshada ay codkooda ku fadhiyaan inay mid u noqdaan. Sidoo kalena barasaabka gobolkana, maadaama uu yahay madaxweynaha gobolka, waxaanu isagana usoo jeedinaynaa tabashooyinka jira meela aanu anagu gadaal aanu u dhignay inaanu ka hadalno. Waxaan u soo jeedin lahayn asaga laftigiisu inuu doorkiisii maamul qaato, in uu qaato mas-uuliyadda gobolka ka saaran, maadaama oo uu yahay xubinta ugu sarreysa gobolka. Gobol walba maanta waxaa ka jira mashkulaadka ka jira, midna way wadaagaan, midna waa u gaar. Wixii u gaara ee gobolka Saaxilna halkay qusaysa waa geyn doonaa. Maxamed Cali Dhuux, Telefishinka Caalamiga, Gobnima TV, magaalada Berbera.